السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا موقال كان ما توحينكو هاللي دونا وحيابي بورين كها ميل بانسكنيجي دونا ويب ديفلومنت بروغرامين ايو حيابي انكو هاللي جيني محوها جنال كان موقال كما توحوكو سابسنان دونا انيغا يعديغا وحنكا جوابي دونا مركزي سؤالي زوي ديسين مركا داوشا ونكسن لكن تانو اوقو دقلين سؤالها aan soo diyaarsada markaasi waxaan u maleynayaa in kafeegaygii uu iga dhamaaday marka koob kafee aan soo sameysanaya waan isku soo laabanaynaa Very nice. Okay, so as you covered the Mugalea Marcassi, so as you covered Hadan Ugalo Hadiad Barate 80 or Chamad 80 Kusorigate Information Technology Ahmed Marcassi Haid CS student, computer science student, one long carta Marcassi Wobbly Flober or Wahaka Higun Marcassi Ned Bretid. Haddii aanad markaasi jaamacadii ku soo dhigan luqadaha programming-ka waxa ka xigun markaasi inaad baratid halka mid ah luqadaha programming-ka iyo sida ay u shaqeeyaan iyo markaasi inaad baratid xogaha frameworks sida React iyo kale ama Vue ama Angular marka waad noqon kartaa jawaabto gaaban web developer waad noqon kartaa su'aasha labaad waxa soo qoray Abdirisaaq sida halkan ka muuqata waxa uu leeyahay markaasi programming ma ka baran karaa YouTube-ka jawaabta oo gaaban markaasi waxay tahay waad ka baran kartaa oo YouTube-ka waxaad ka heli kartaa wax kastood u baahan tahay kaliya ta programming oo kaliya ta kuma baran kartid skills kasta oo aad doonaysid markaasi inaad baratid waxaad markaasi si fudud uga heli kartaa YouTube-ka laakiin waxay kaaga baahanaysaa markaasi discipline fara badan oo tusaalahaan la mid maaha marka aad koras tusaalahaan online aad dhiganaysid iyo marka aad ka dhiganaysid YouTube-ka koraska online-kii waxa uu leeyahay markaasi schedule sorry bisada waxay kala jibisay ma garanayo marka aad YouTube-ka joogtid dabcan ma laha ma garanaysa qaab rasmiyood u raaci kartid oo waxaad u baahanaysaa markaasi mentor ama qof ku caawiya oo ku haga oo ku raada video-ga marka dhamaystid ka kala daawo ama markaad wax baratid waxaad ku xigsi yacni adigay kaaga baahanaysaa markaasi inaad research for a balance sameysid laakiin halka muxuu ahaa markaad course aad online ku dhiganaysid ama aad sim campus-ki aad toos u tegaysid marka waxaad haysataa waxaad toos u raacdid oo markaad casharkan ka dhamaatid kii aad ku xigsiinaysay ayaad garanaysaa oo dad baa ku hagaya marka waad ka baran kartaa YouTube-ka laakiin waxay kaaga baahanaysaa markaasi dadaal fara badan inaad adigu samaysid baaritaan iyo sidaad wax u kala horhoraysiinaysid marka waxyaabaha aad baranaysid su'aasha ku xigta haddaan u gudbo waxaa ku qoran markaasi sida halkan ka muuqata websaydyada ugu fiican ee aan ka baran karo HTML iyo CSS waa kuwe websaydyadan aan u isleeyahay markaasi way fiican yihiin oo waad ka baran kartaa HTML iyo CSS waxa weeyaan markaasi sida Coursera, Treehouse, Udemy websaydyadaas aad markaasi ka baran kartaa su'aasha kale ku xigta waxa ay markaasi sida halkan ka muuqata leedahay To be honest, I really don't know. Waxa aad u jeedid yacni ma garan karo sababtoo ah intaasoo program baa jira intaasoo shay oo la sameeyaa jira marka ma garan karo yacni programka aad u jeedid inta aanan su'aasha ku xigta u gelin
waxa aan markaasi kula socodsiin lahaa haddaad doonaysid markaa inaad su'aal weydiiso kale oo ku saabsan programming iyo web development ama waxyaabaha aan channelka soo geliyo ku saabsan, waxaad igu soo diri kartaa markaasi Instagramkayga halka ka muuqda. Badanka su'aalaha commentka lagu qoro leftarkooda waan arkaa, badanka waa halkaasaan si directly ka jawaabaa, laakiin waxoogaa waxay igu yara noqonaysaa mashruuc, yacni markaan doonayo inaan sidan oo kale muuqaal u sameeyo oo su'aalihii la soo baxo waxay noqonaysaa inaan soo wada daydayo su'aalihii. Laakiin marka Instagramkaad igu soo dirtaan, yacni waxoogaa waan yara kala habeyn karaa oo way ka fududaanaysaa hadhowtoole inaan arko su'aalihii. Marka waxaa fiican Instagramkayga inaad bartaas igu soo dirtaan su'aalaha aad doonaysaan inaad weydiisaan. Aan ku xigsiina markaasi su'aasha ku xigta. Su'aasha ku xigta haddaan ku xigsiiyo, waxaa ku qoran markaas sida halkan ka muuqata. Jawaabtu waxay tahay haddii aad HTML iyo CSS garanaysid iyo JavaScript, yacni waad samayn kartaa markaasi website-yo. HTML iyo CSS waxaa lagu sameeyaa haddaanad garanayn yacni design-ka iyo sida uu ekaanay markaasi website-ku, halka JavaScript-na loo isticmaalo iyadu waa programming language, halkii labada kale ka yihiin yacni direct uma aha programming language, kaliyata waxa weeyaan tool lagu sameeyo markaa ama markup lagu sameeyo website-yada. Marka JavaScript haddaad iyadana ku dirsatid ood baratid, waxaad u yeeli kartaa markaa website-kaagii functionality-gii, sida tusaale ahaan qofkii soo booqday oo kale inuu login samayn karo oo uu dhex geli karo website-kaagii, saasoo kale yacni waxyaabo fara badan ayaad markaasi ku samayn kartaa JavaScript. Marka haddaad saddexdaa garanaysid 100% waad samayn kartaa website, kaliyata waxay ku xidhantahay markaa adiga iyo creativity-gaaga, yacni sidaad ula iman karto wixii aad baratay ugu dabaqi karto markaasi si practical ah. Badanka waxaa jirta dad intay wixii barteen oo kale laakiin ay ku yara adkaanaysay inay wixii dabaqaan oo si practical ah u dabaqaan. Laakiin haddii aad markaasi si fiican u baratid oo aad ku dadaashid oo aad waxoogaa ku celcelisid, waan hubaa markaasi inaad samayn kartid website kasta oo aad markaasi u baahan tahay. Aan ku xigsiiyo markaasi su'aasha ku xigta. Freelance micnaheedu waxa weeyaan qof markaasi isagu aan cidna shaqaaleysiinayn, aan shirkad u shaqaynayn, aan markaasi u shaqaynayn muxuu ahaa boss aan lahayn ama xeef ama qof ka sarreeyo kale aan lahayn, isagu markaasi maxaa la yidhahdaa shaqaysanayo. Tusaale ahaan qofkii wax u baahan weydiinaya, sida tusaale ahaan waxaa batay nijaar guryaha dhisoo kale, marka kolba qof baa kula soo hadlayaa, wuxuu ku odhanayaa qofkaasi waxaan u baahanay inaad albaab ii hagaajisid, qofkii baad u tegeysaa, waad u hagaajinaysaa, mushaharkaagii baad qaadanaysaa. Sidaasoo kale haddana waxaa kula soo hadlaya qof kale, daaqad baa iga kala jabtay ama daaqad baa saniga, daaqadii baad u soo hagaajinaysaa. Marka freelance-ku waxa weeyaan qof yacni isagu iskii u shaqaysanayaa oo aan ku xidhnayn wax shirkad ah. Marka sidee u shaqaysaa buu leeyahay su'aashan san aanu ka fahmay. Sidee u shaqaysaa waxa weeyaan markaasi skill waa inaad marka hore leedahay oo wax waa inaad taqaanaa aad dadka markaa ku caawin kartid ama u samayn kartid. Midda labaad ee ku xigta waxa weeyaan waa in ay jirtaa meel lagaala soo xidhiidho iyo in ay jirto meel aad ka heli karto dadkaas. Sida tusaale ahaan waxaa jirta website la yidhahdo Fiverr oo aad iska diiwaangelin kartid freelance oo kale, dadna aad ku qori kartid meeshaas xirfadaad leedahay, waxyaabaad ka soo shaqaysay, waxyaabaad qabatay, dadna halkaa dadku ay kaala soo xiriirayaan oo ay markaasi kaa dalbanayaan wixii ay doonayaan inaad u samaysid. Marka qaabkay u shaqaysaa intaan ka garanaya qaabkaas weeyaan. Skills-ka la rabo, su'aasha waxaa kale ku sii jirtaa skills-ka qofka looga baahan yahay maxay tahay. Skills-kaas waxay ahaan kartaa wax kasta, laakiin waa inuu waxaas yahay ama skill-kaas waa inuu yahay wax dadkii ay u baahan yihiin. Sida tusaale ahaan shay haddii aanay dadkiiba u baahnayn oo aanay jirin dad kaa dalbanaya wixii, dabcan way adkaanaysaa marka inaad heshid customers,
iyo dad aad wax u samaysid oo mushaar markaas ku siiya. Marka muhiimadu waxa weeyaan skillkay doonta ay ahaan kartaa, kaliya waa in aad adigu soo baadhaa oo eegtaa waxaan aan baranayo ama skillkan aan baranayo mii jiraan dad u baahan. Dabcan anu iminka kuma odhan karay skillkaas ugu wanaagsan, sababtoo ah area kasta ama magaalo kasta ama waddan kastaba wax ayaa loo baahan yahay. Oo waxa laga yaabaa haddaan anu iminka ku dhaahdo iminka Sweden oo kale, skillska ugu wanaagsana qofka looga baahan yahay ama qofku si dhib yar shaqo ku heli karo waxaa ka mid ah sida maxaa la dhahdaa web development oo kale, sida ababka loo sameeyo, sida loo sameeyo maxaa la dhahdaa desktop applicationska, yacni ma gelayo skillska kale qofku uu u baahan yahay inuu jaamacad tago. Ma gelayo dabcan kuwa kama hadlayo sida dhakhtarnimadii waxaa kama hadlayo, ama inaad macalin noqotid, ama inaad social worker iyo waxyaabahaas inaad noqotid, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa skillska qofku uu isbari karo oo markaa uu shaqo ku heli karo. Marka halkan waxa ugu fiican skillskaas oo kale iyo sida videoga oo kale loo edit kareeyo, photographiga oo kale ayaa ugu fiican. Marka haddaan ku dhaahdo kuwaasaa ugu fiican ee kuwa baro, dabcan waxaa laga yaabaa meeshaad joogtid ama meeshaad ku nooshahay in skill kale looga baahan yahay oo aan dad badan u baahnayn skillkan. Walowba web development iyo programming-ku ay yihiin skillka markaasi mustaqbalka iyo waqtigan la joogaba, oo meel kastood adduunka ka joogtid waa skill aad ku shaqaysan kartid oo aad markaasi muxuu ahaa wax ka faa'iidi kartid. Haddaan su'aasha soo gaabiyo, waxaan ku odhan lahaa markaasi baro skill aad isleedahay markaas dad badan baa u baahan. Programming-kana waan kugula talin lahaa markaas, gaar ahaan web development ama app development labadaa mid ahaan. Waxaan rajaynayaa markaasi jawaabtaas inay ku caawisay. Waxoogaa waan ku yara dheeraaday, waqtiguna waxoogaa uu sii ordayaa. Wax badan inaan markaasi ka sheego waan rabay, oo waa su'aal markaas u baahan in si deeply loo qeexo, loo sharaxo, laakiin waqtigan ii saamaxayn sababtoo su'aalo kale ayaa ii dhiman markaa inay ka jawaabo. Laakiin waxaan rajaynayaa intaas inay markaasi ku caawisay. Su'aasha ku xigta haddaan u gudbo markaasi, sida halkan ka muuqata, si aad u samaysid markaasi app ku shaqayn kara Android iyo iOS ama iPhones-ka ku shaqayn kara, waxaad u baahantay markaasi inaad baratid laba luuqadood oo tusaale ahaan Java kale inaad baratid marka si aad u samayn kartid app ku shaqaynaya Android-ka, iyo markaasi inaad baratid Swift UI oo iyadu waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso ababka markaasi iOS ama iPhones-ka. Haddaanad doonayn markaa inaad baratid laba luuqadood, waxaad baran kartaa markaasi luuqad kuu saamaxaysa inay combile garayso oo code-kaaga aad qortay u combile garayso laba version, oo labada version ba ay ku shaqayn karaan markaa labada platform ee iOS-ka iyo markaa Android-ka. waxaana ka mid ah sida tusaalan haddaad Dart baratid, Dart waa luuqadda markaas, marka Flutter haddaad baratid, framework-ka la dhahdo Flutter, waxaad samayn kartaa markaasi app ku shaqaynaya markaa labadii platformba. Marka Dart waa luuqadii dadku badankood isku khaldaan, Dart waa luuqadda guud ee lagaaga baahan yahay markaasi inaad baratid, markaasi rangaraynaysa muxuu ahaa framework-ka Flutter. Marka waxaan kugula talinayaa markaa inaad baratid Dart iyo Flutter. Intaasaan markaa kusoo gebagabaynayaa qaybtan, waxaa rajaynayaa markaasi inaad wax ka kororsatay. Haddii aad ka mid ahay dadka aan kaga jawaabay su'aalahay ii soo qoreen muuqaalkan, waxa aan markaasi rajaynayaa inaad markaa wax ka kororsatay oo aad su'aashaadii markaa jawaab u heshay, sidoo kale dadkiina kale ee daawanayana inay markaasi si guud idii anfacday. Haddii aad doonisid mar kale aan kusoo celinayaa inaad su'aalihii soo qortid, fadlan Instagram-ka halkan ka muuqda iigu soo dir, bartaas ayaan markaasi ku ururin doonaa wixii su'aal oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa inaan bishiiba hal mar sidan oo kale aan uga sameeyo jawaabo aan idinku jawaabaya markaas. Tani intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka tani intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.